ولقد تجي وياه دتك أي مغلي جيران ورر لسويته بيو صدق صرنا هاي المنطقة يعني دت دولة لنا هذا دتك أي ورر كسويته بيه ولا وينا سومالي دقيقي سنة واحد قعد إنه ديار ويا إنه ولا هذا الكلام قال إلا على عدي أي ديار يبون بدأ بسكو حيستان محا أقومهم سن محانا مدن إن أعدادك لو داكتو مدحوينكو حيقين قدل كان إكينيا ويليام روطا يايسو ياري لتلياشي ساسي مركاسي وغاان إنصدو غوان كاي دوان محكمة الدنبيا دا دقال كادون كاي أي سي سي دا يكو وغلاتي استعمال كعدايما يبحيين مرقاتيال هوري أوكسو هرجي داي مستر روطو شاكا بشاكا كين تاييه فضلا نلو داك حكتا عاد هيسو وحوين أيا عرفتي قبلين سيدي هريتو او بيحي كرين جدكا وإسبدل وين جري جدك أدو سعود لسكا دلايو لسكا كاحرايم هاد أيا حريد وين هل سوا سوقر أما كسو دوب أديقو كسو ديريا يوتيوب فيسبوك يدامان آلا دهال لغو حريرو أديقو كورمايا واحد لبهان أد قوب جوك وغاهيد أما أمك الشي أما أو أركتي مركز كده عي مجال ده أتجوكته. ملاقي هذا اللي سنا بقولتي بقول. اللسو حرير برنامج كا مانتا إيو سومالي كيبل. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاود يا شقيمة يا قدنت مدنو ملكستو نقد دعوان إنسان ومركز إيو برنامج كا مانتا إيو سومالي كيبل. برنامج كان داود يال وحود كغا إيمان يا تلفزيون سومالي كابل حافز كيسا مجلة لندن داود يا شقيمة هي قدرنت مدنه برنامج كان وحا إدين سو سارة أنا جو حسن الشيخ أحمد عدة قد بدأ أنا ذكوه هاي أنا وحا كم إذا قرار الرسمي أو كسب بحق قدوميها بارمان كسومالي حافز كيسا أو لوجو مجا تري ما رأنت موشين ك مدحوينها جمهورية سومالية إيو وربا كان kale oo ay xildhibaanadu ku laalayeen mooshinkaasi qoraal dheer oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaan idin kugu haynaa barnaamijka qodobada kale waxaa ka mid ah qareen ka mid ah qareenada u doodayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxkamad lagu soo taagay magaalada Minneapolis maxkamadda federaalka Mareykanka oo ka waramaya aqaabkii maxkamaddaas u dhacday kuwaasoo lagu eedeeyay in ay doonayeen inay ku biiraan ISIS waxaad kala maqli doontaan muwaadinkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee gudoomiyaha deegaanka magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka qabta waa Cabdi Warsame oo caawo si toos ah uga sheekeyn doona waxyaabihii uu qabtay iyo waliba isbeddelo oo markaasii ku sameynayo qaar kamid ah wadooyinka magaalada Minneapolis ee uu golaha deegaanka ka yahay waxaad kala maqli doontaan daawadayaal markii ugu horeysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qalinjabisay jaamacadaha magaalada Muqdisho oo iyagu in qiimeyn ku sameeyay xaaladda amaanka ee wadanka Soomaaliya iyo hay'adaha ka howlgala xaaladaha amaanka ee gudaha wadanka Soomaaliya oo aan iyagana si toos ah iyagoo magaalada Muqdisho jooga aan u wareysan doono qodobada kale waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe maamul usameyntooda oo wali indhaha lagu hayo laakiin meesha lagu qaban lahaa ay qof walba doonayso in magaaladeeda lagu qabto mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo jooga halkaasii ayayna wareysi la yeelan doonaa iyo qodob kale wararkii ugu dambeeyay geeska Afrika dhinaca iyo magaalada Nairobi na waydin hayna iyo waliba madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku jooga wadanka Talyaaniga kulamana la yeeshay madaxda sarsare ee wadanka Talyaaniga daawadayaal wariyasha kala duwan ayaan u mahadcelinaya oo barnaamijka mar walba igala qayb gala waxaan jeclahay markan in aan ku bilaabo dhinaca iyo wadanka Mareykanka sida la socotaan daawadayaal maxkamad ku taala wadanka Mareykanka ayaa waxa ay bilaawday dhageysiga dacwad marka la doonayay in xal looga gaaro toddoba dhalinyaro ah oo lix ka mid ah ay ahaayeen Soomaali toddobadaasi dhalinyarada ah waalidiintooda ayaa maxkamadda hortaagna iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta joogta wadanka Mareykanka maxkamadda ayaa lagu soo waramayaa
إن لسوجي إن أي جوان أي مركزي أنت دعوت جوان كلا جارة يكوفة صحة صدرنا يرداسي إن لجارو هساها ت حاكم كي محكمة داسي أي مركي دمبي جوان إسكي وجاري هذا بقى دعوة يال سئان ومركزي وربحنتا يسدى أي تابع دكوسو قد بنو وحنو خد كا توس ولا حريرني محكمة هرتي دا مالنا ما دي شلي أن كل حريرني ان قرن حسن جامعي او اه قرن كا ودوديا ميد كميدا دلنيرادا تدبدا اه اي لغو سو تاغي محكمداسي وحانا قرن كا ان ويديي بل انو انو شرحو هبكي دعوته او دحداي ايو وحيابي ماركاسي لغو اميي محكمت كو تالا ودن كا امريكان كا قيبتيدا مغالدا منيابوليس اي غوبل كا منيسورا ayaa waxaa loo horkeenay 7 dhalinyaro oo 6 kamid ay ahaayeen Soomaali halka kan kalena uu yahay Oromo dhalinyaradani ayaa waxaa la soo xiray bishii Maarso sanadkan 2015 ka iyadoo loo haysto inay doonayeen inay ku biiraan ururka ISIS ee loo yaqaan Islamic State ee ka dagaalama qaar kamid wadamada ku yaala bariga dhexe afafka hore ee maxkamadda ayaa waxa ku sugnaa qaar ka mid ah saxafiyinta waddanka Mareykanka iyo ehelada toddobadaas dhalinyarada ah ee lix ka mid ah ay Soomaalida ahaayeen si balka markaas ay u ogaadaan natiijada kama dambeysta ah ee garsooruhu ka gaarayo arinta kiiska ilmahooda hadaba waxaan si toos ah ula xiriiray markii maxkamaddu ay soo dhamaatay qareen Xasan Jaamici oo ka mid ah qareenadii goobtaasi joogay isla markaana uu ololeynayay mid ka mid ah dhalinyarada la horkeenay maxkamadaasi ee xirnaa Sheikh Xasan ayaa markaasi waxaan weydiiyay isagoo taagan afafka hore ee maxkamada bal waxa maxkamada ku saabsaneed iyo go'aankii oo markaasi garsooruhu uu ka gaaray بسم الله الرحمن الرحيم مركورة بعد ما تصنتها حسن إذا كابن وح ما أنت كان عم حكمة دو حياة هاد أرتا موش نصف ربضن أما موش نصف حالي رادا أو تسيو شرعي أو أي قريقة ندا أي سوق قديمة أيان يجوا مركز دفاعيو كلاينت سكودا أما لبنياشا مركو حد عدي موش نصف كاسي بضن كودا جاش كود جديد waxa qaar kooda ahaayeen midran oo ku ugu xogbanaa laba kaliyan ka soo qaadanaya waxa kamid aha in uu jaajku u tixgeliyo inuu sii daayo dhalinyaradan intay maxkamada ka bilaabmayso ama intii la xukumaayo oo banaanka ay joogan iyadoo markaas plan ama qorsho uu jiro oo lagu ilaalinayo dhaqdhaqaaqooda intii case ku ka dhamaanayo marka taas jaajku uu diiday waa la soo celiyay codsiyada kamid ahayd waxa kale kamid aha in oo daaha laga qaado ruuxa jaajuusay dhalinyarada si loo wareesto oo su'aalo fara badan ee gariiqaanada ay qabaan ay u weydiiyaan su'aalahaas jawaabahooda waxay saacidayaan in la difaaco dhalinyaradii xirneed marka jaajka taasi ma uusan diidan wuxuu dhahay waxaan tala gelinayaa xeer ilaalinta iyaga marka waxay yiraahdeen waxaan rabnaa waa asbaab darteeda hadda daaha kama qaadi karno qofkaasi laakiin maadaama baahi ay jirto waa ka wada hadlaynaa marka waqti hana la siiyay codsadeen case-ka inta ugu muhiimsan intaas waa waxa kale oo muhiim ah case-ka in la isku raacay oo gariiqanadu dhan ay meel ay wada galeen waxayna isku raaceen in case-kan ay soo jeediyeen in uu bilaabo maxkamad ahaan maxkamad inay bilaabato bisha February 16-keeda taas macnaheeda waxa waaye xooga gaab waqti badan ayaa u dhaxeeyo laga bilaabo hadda ilaa bisha February taa markaas ku xisay weydiinaya maxaa loo dheereeyay dhalinyaradaas meesha inay ku sii jiraan soo laga ma fiicnaan waxaa loo dheereeyay macluumaadka la xiriira case-ka ayaa wuxuu dhan yahay kumaan kun macluumaad oo u baahan markii hal loo dhigo mid walba in si gooni ah loo taxliiliyo baaris lagu sameeyo shaqada aad u badan marka taas waxay keenaysaa waqti fiican inay helaan si case fiican ay u soo dhisaan ay ku difaacaan dhibanayaashooda intaas dabadeed ayaan sidoo kale waxaan la xiriiray Sadiiq Warfa oo ka mid ah dhalinyarada u ololeysa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis oo markaasi isagu
إن سود جستي قان كأوجار يقرصورها محكمة دا وحنا ويدية بلدرين كا والدين تا إهل دا يا أصحاب تكونول مجال دا من يابلس مركزي جوجي محكمة دا يقولي با نتيجة دا كسب بعد قرصورها أو هيدا إن لليرة دا سي لصيها يو سيدا مركزي والدين تا إيو إهل دا ويو أركان وحنا وكجوابي صدق ورفع ما تسند حسن عدي وأكحنا هاي والدين تأذى بأروح مالين ما أنت بيل وحلي رادو وحيد إن لسيدة أنتو ترال كود كبل أبناء مركب محكمة دقيسي أيه لهاين ولا دقيسين أي دعوة دي لوسو أوجي وحالة دقيسي ما أنت نمن واحد أمني كم ذا FBI ذا قار كم ذا الموشنو أي ودين دفاع ديفنس أتورنيجا وعطسنا إن لسيدة ويلشة جاج كود ما ودي ذي marka arintaas really aad bay waalidintii aad bay runtii ugu xumaadeen wax lagu xumaaday ahayd because judge ku waxaan u gudbinay hadaan unahay community ga plan oo mar madame ay wiilashan aysan gelin wax dambi record lahayn horena dambi u gelin in la siiday inta dacwadu ka bilaabaneyso oo maartay dhageysiga maxkamad ka soconayso marka maanta dareenka waalidinta iyo shacabka waxa ay dareen aad iyo aad u xun marka aad iyo aad ayaa maaragta ayay ugu xunahay ugu xumaadeen maxkamadina waxa la qabtay oo trialku bilaaban doona February 16keeda 2016ka ayay trialka bilaaban doona marka dareenka saas weeye aad iyo aad arintan wax loo waalidinta aad baa ugu xumaadeen marka aad baa u mahsantahay aad buu maasin yahay sadiiq warfa oo ka mid ah dhalinyarada u oleysa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo markaas si toos ah u la xiriiray isaga oo jooga afafka hore sida aad daawanaysaan ba maxkamadda maalnimadii shalay la horkeenay toddobadaas dhalinyarada ah ee lix ka mid ah ay Soomaali ahaayeen aad baad u maasan tahay sadiiq warfa adiga iyo qareen Xasan Jaamici dawadayaal waxaan naga xasuusaa wareysigan in aanu qaadnay maalinimadii shalay markii maxkamaddu markaasi ay dhacday aan intaas ayaan idin xasuusinayaa dawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaan hadaba toos ula xiriirna sidoo kale oo aanu arrimo kala duwan ka wareysanay oo taa ka duwan muwaadinkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee markaasi noqda gudoomiye degmo oo ka mid ah degmooyinka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka Cabdi Warsame sida la socotaan waa muwaadinkii ugu horeeyay ee asalkiisu yahay Soomaali ee markaas u tartama jagada golaha deegaanka waxaana uu gudoomiye ka noqday xaafad degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka Cabdi markaas waxa uu wax ka qabtay arrimo kala duwan haddaba si aan u ogaano waxqabadkiisa iyo waxyaabaha markaasi muddadii uu xilka hayay uu soo qabtay ayaanu si toos ah ula xiriirnay isagoo jooga xaafad ay Soomaalidu ku badan tahay oo la yiraahdo Siidaq haddaba waxaan weydiiyay oo su'aasha koowaad ay tahay Cabdi waxaad nooga warantaa xaafadda haddaan kugu celiyo magaceeda daawadayaal waa Siidaq haddaba waxaan weydiiyay Cabdi Warsame waxaad ka warantaa wixii kuu qabsomay muddadii aad xilka haysay iyo waliba waxyaabaha la dhigi karo Soomaalida waad u qabatay waa mahadsantahay Xasan fursadan qaaliga maanta aan siiseen Soomaali Cable inaan la hadalno su'aasha ay weydiisan waa su'aal muhiim ah waa waxqabadkeeni intii hadda xilka aan haynay oo sanad ilaa 8 bilood ahayd waxaana kamid ah dayactirka lagu sameeyay xaafada sida Riverside degmada lixaad oo jiradka ilaa malaayiin dollar la galiyay in jiradkii dib u dhis lagu sameeyo xaafadana sida Riverside waa xaafada ugu Soomaalida badan ee qaarada North America ama dunida oo reer galbeedko dhanba waxaana kamid ah waxyaalihii ku soo kordhay waxa way jiradkii la sameeyay iyo hadda jidkan waa taaganahay Oldo 60 dhinacaan xaafada si aado oo loogu magacdari doono Somali Street ama jidka Soomaalida marka waxa kaloo haddii xaafadii markaa hadda lugaysid waxa arkaysa isbeddel aad iyo aad u badan oo jiradkii la weyneeyay jiradkii la habeeyay nalal badan boo lagu soo kordhiyay geedo badan oo lagu abuuray taas oo ahayd ballanqaadyadii ugu horeysay oo anaku aan hadda fulinno
وأنا أهد بلنقاد ودين عمرك دورشة دو كتشرني أنا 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 أصميني شعب وين هاد الجمل اللي حد جارهان سومالي ذا يو أورامدا يو إيست أفريكان كيدات كده جنب حافظة سيدا ريفرسايد وحال الشيء يا إن أد قار كمدة ودوين كوي على مجال ده من يا بلوس أد مقعيدة كبد دشين مركا بل نجورن ودوين كاسي مقعيدة اللي جبت لي waxa weeye saddex wadooyin oo ku yaalo xafada sida riverside ayaa xasan oo magacyada lagu dari doona magacyo oo magaca somali street oo hadda jidkan aan taaganahay oo 6th street oo dhihi doona somali street iyo jidka 4th street oo dhinaca kale ku yaalo oo asna loo magacaabi doono oromo street ama qoomiyada oromada walaalaheena lagu magac dari doono iyo jidka ku yaalo xafada dhaxdeeda oo dhinaca tareenka aado oo la dhaho taleex avenue ama jidka taleex sadahaas jirad ayaa magacyada laga bedeli doona oo lagu dari doona kulli soo kordhi doono bishu markay tahay 12ka bisha September waxaad ii sheegtaa Cabdi Warsame muhiimadda sida gaarka ah ay idinkugu leedahay in aad magacyada ka bedeshaan qaar kamida wadooyinka ku yaala magaalada Minneapolis iyo waliba waxa aad ku doorateen in aad markaasi u bixisaan magacyada Soomaaliya Oromo iyo Taleex muhiimada jidadkan la bedelay Xasan waxa weeye hadii aan kaaga jawaabo waxa rabnaa qoomiyad kasto dalkaan timaado ama u soo guurtay ama soo degtay raad bay ku reebtaa meeshii soo degeen anakuna waxaanahay qoomiyad badan oo dalkaan ku cusub laakiin waxyaalo badan oo faa'iido ku soo kordhiyay magaalada Minneapolis gobolka Minnesota iyo dalka Mareykanka marka waxa rabnay ilmaheena oo Cedar ku dhashay ama magaalada Minneapolis ku dhashay inay arkaan magacooda oo ah Soomaali magaca mideeyo oo ah Soomaali afkay ku hadlaan oo ah Soomaali in la tixgeliyo tabeelo ku taalo magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ay xusi doonto magacooda oo ah Soomaali waxa kale u dooranay Oromo Street qoomiyada oromada ah qoomiyad nala dhalatay walaalaheena oo wax badan nala wadaagto magaaladaana nala degan anigana aad ii taageertay ayaka laftigoodna inaan ku xusno meeshii Somali Street ay jirto in ayakana u sameyno Oromo Street taasoo ay noqonayso wax taariikhi ah oo markii ugu horeysay oo Somali iyo Oromo isku meel lagu xuso oo si isku siman loo xuso oo magaalo ay degan yihiin ay wadaagaan lagu xuso Taleex Avenue waxaan u dooranay waxay ahayd markii ay noo timid cabashooyin badan oo ka timid shacabka oo degan degmadeena ay yiraahdeen waa in magaalada Taleex oo ah magaaladii taariikhiga ahayd oo ahayd magaaladii halganka Soomaaliyeed oo ahayd magaaladii xornimo doonka Soomaaliyeed ka uskuntay in ayadana si gaar ah loo xuso taas laftigeedna waa dooranay waa la socotaa Taleex xataa xaafad xamar ku taalo caasimadda Soomaaliya ku taala Taleex la dhaha waxaa jira hotel weyn oo caan ah Taleex la dhaho maantana waxaa la heli doonaa jid ku yaala magaalada Minneapolis oo Taleex la dhaho oo xataa sida loo qoray af Soomaaliga lagu qoray oo TALEEX waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo dhinaca ganacsiga Soomaalida shaqada iyo waliba guud ahaan dhaqaalaha sida uu yahay xilligan horta haddii Soomaalida ama qoomiyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaa la dhihi karaa waxay yihiin qoomiyadaha ugu firfircoon dhinaca ganacsiga waxaan leenahay boqolaal businessyo oo yaryar oo lacag malaayiin dollar midkiiba ay sameeyaan waxaan shaqaalaysiinay dhinaca ganacsigeena annaka ama small business keena magaalada oo dadka degan magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota waxaan shaqaalaysiinay boqolaal Soomaali oo ka shaqeysa ama darawallo u ah ama xafiisyada ka shaqeeyo ama dadka daaweeyo oo nurses iyo shaqooyinka caafimaad ka shaqeeyo lacaga badan oo canshuurahana waa naga soo oo ka soo xarotaa maxaa lahaa magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesotaba iyo dowladda federaalkaba Soomaalidu dee waxay noqdeen gobolkan dad wax soo saaro Soomaalidu gobolkan waxay noqdeen dad xasan oo dad wax soo saaro dad canshuurta bixiyo dad maaragtay haddeer kun Soomaali ayaa sanadkiiba guryo gadato gobolka Minnesota soo haddeer waa ka bixi rabnaa saboolnimadii iyo ceyrtii iyo maaragtay waxaana noqonaynaa dad mujtamaca la jaanqaaday oo la tartamo haddii aad fiirisid dhinaca waxbarashada Xasan boqolaal dhalinyaro 500 oo dhalinyaro qiyaastii ayaa waxay dhigataa jaamacadda University of Minnesota waxayna dhigtaan maadooyinka ugu muhiimsan ama hadday noqoto maadada sharciga ama hadday noqoto caafimaadka ama hadday noqoto dhaqaalaha
jaamacad kasta ama kuliyad waxbarasho kasta gobolka Minnesota ee Soomaalidu waa ku jiraan maxay siyaasadana hadal waa ka muuqanaayo hatta magaalada Minneapolis waxa ku leenahay awood badan oo maamulkana waa ka midna wadooyinka aad sheegtay goorma la dahfuraya wadooyinkan waxa la dahfuraya xaflad dhici doonto bisha markay tahay 12 bisha September hadal ku jirno xafladdaas oo ka dhici doonto la dhaho block party oo ka dhici doonto degmada lixaad gaar ahaan Riverside xafladdaas oo soo abaabuleen hay'adda la dhaho WBCC ama West Bank Community Coalition oo maamulaheedu yahay nin dhalinyaro Soomaaliya oo la dhaho Maxamed H Maxamed oo asna ka mid ah mas'uuliyiinta soo qabqaabiyay xafladdan xafladdaas oo lagu talagalay in la isdhexgeliyo ama isku yimaadaan qoomiyadaha kala duwan gaar ahaan East Africanka oo Soomaalida iyo Oromada iyo dadka xaafada degan oo aan ahayn Soomaali iyo Oromada oo u badan jinsiyadda cadaanka aan u naqaano oo la isku keeni doono maalintaas marka la dahfuri doona jiradka tabalooyinka lagu dhaji doona maalinta dabaaldegna waa dhici doonta dhaqanka Soomaalida iyo Oromada oo markaas soo bandhigi doono iyo afafka Oromada hoggaamiyashii Oromada iyo hoggaamiyashii Soomaalida odayaasha culimada diinka dhalinyarada maxay dadka xaafada degan iyo dad xaafada kala degan boo ka soo qayb gali doona insha Allah ayakuna waan ku martigelinayna ugu dambeyntii Cabdi Warsame imisa dhaqaale ah ayaad u malaynaysaa inay ku bixi karayso dayactirka aad sheegayso in lagu sameynayo meelo kala duwan oo xaafadaha markaasi maamulkaaga hoos yimaada ay ka mid tahay Xasan oo dayactirkan waxaa ku baxday ilaa iyo $8 million oo waxaana la geliyay jiradka xaafadda sida Riverside oo haddana u jeeda jidkan meesha haddana taaganahay oo la weyneeyay nalal baa la geliyey geedaha lagu abuuray jiradkii oo markii hore lahaa jiray maxaa la dhahaa maxay ahayd jiradkii markii hore aad u xumaa oo aad u fool xumaa oo baabuurta iyo aad uga cabashashaga jireen haddana aad baa loo dayactiray waxaana markii ugu dambeysay xaafadan la dayactiray waxaa lagu qiyaasaa 30 sano ka hor ayaa ugu dambeysay anaguna xafiiska markaa la wareegna waxay ahayd hawsha ugu horreysay oo aan ku dadaalay inaan fulino maantana alxamdulillah ilaahay waa noo suurtageliyey dadkeena waa yeelkeena dadkeena oo disability qaba curyaanka ah maanta waxay haysaan jirad ay ku socon karaan si nabadgelyo ah oo habeenkii maalinba oo maxaa la nalal iyo si fiican loo habeeyay ee markaas ugu horeeyay ee guud ahaan dalka Mareykanka xil noocaan oo kala ka qabta Cabdi Warsame waxa uu soo bandhigay caawo waxqabadka iyo sida uu ugu ololeeyay dalka Soomaaliya waxa kaloo muuqata in isagoo jooga dalka Mareykanka inuu xitaa magaci Soomaalida iyo taariikhdi iyo maaragtay taleex oo loog yahay taariikhda ay ku leeyihiin wadanka Soomaaliya halgankii daraawishta iyo maaragtay sida uu soo bandhigay aad baan ugu mahadcelinaynaa Cabdi Warsame oo runtii ah muwaadin Soomaaliyeed oo wax badan u qabtay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka in mar labaad lagu doorto ayaan Cabdi rajaynaynaa insha Allahu Ta'ala doorashooyinka soo socda daawadayaal waxaan jeclahay inaan hortiina caawa aad ugu mahadceliyo Siyaad Saciid Saalax oo isagu ah cameraman-keena ee telefishinka Soomaali Cable farsama yaqaan ah oo markaasi noo fududeeya alaaba wareysiyada tooska ah ee aanu la yeelano mas'uuliyiinta kala duwan ee uu Cabdi Warsame ka mid yahay oo uu ka mid yahay ninkii maaragtay abo asina lawyerkii ama qareenkii dhalinyarada markaasi u doodayay dalka Mareykanka aad baan Siyaad kugu mahadcelinayaa daawadayaal bal hadaan u galno qaybaha kale ee barnaamijkeena arrin farxad leh ayaan idin hayaa maxay tahay arrintaas waxa weeyaan inta badan dadka Soomaalidu marka ay gudaha dalka Soomaaliya ay joogan waxay yiraahdaan waxay qiimeeyaan dadka ka soo baxa jaamacadaha dibadda ama iskuulaadka dibadda waxaan la dhigi karaa waxa jira jaamacado iyo iskuulaad badan oo kana qiimo badan kuwaasi oo ku yaala gudaha Soomaaliya haddii dhalinyaro ka baxday mid ka mid ah jaamacadaha waddanka Soomaaliya oo weliba jaamacadda Indian Ocean oo ku taala magaalada Muqdisho
أي إسكو تحلوجين إن أي قيمين كسميان أرمها أمان دري أي كجر تودك سومالي قارهان مقالة دا مقدشو أو مرك قار كود مرنا في عن أمان كودو مرنا وحي ليهين هاي أذكر الدوان أي أمان كدري داسو كله قله وحي صوبان لغيان استاتيستيكس أما قيمين أي كسميان أيان أو مركز أي كهال أبور أيان وحيابها النوع عاسا يدعا لابد أسيد لن يرو وعبد الرساق محمد حسن إيوه حسن آدم عبدي جامعة إنديان أوشان أي كبحان بل هدي وحن كهر مريا أن سؤاشكو ودويتين يا سيدي أرمهان أسمعين عبد الرساق محمد حسن هيا عبد الرساق أنتي مركي أن سمين أن رساق كان وحياو بدن عقبات واسكجران مدام أدي أن نجري وحد كهر ليسو لكن وحن لحذرني وزارة أمني كهرنكا إن تكون في أمريكا كان تكون في شنطة اللي أوكي هاي وشن إلى ما كان أو كشقيا من اللي هذا اللي نقدر نقول شن إلى ما كان أي نوع شيء يعني أو أي ديوان قريان أو أي سي إن لكن بعد ما يقال أو أنا جاي أسوق أنا واحد جرب وأنا جيس قلت سنة أو مثلا وحي كجران أو كلا إن جروب كان اللي راهو أو معرفتي لا دجال حسب أو كلا jiraan xalane ee sida aad u kulmin lahayd ama u warantay lahayd ayaaba adag ee wax soo ku sii jiray iyo ku hoos imaad Amazonka anaga afford access fiican ma aanan gelin laakiin mar baan galay isku dayney oo waxay jaamacadda nasiiso waxaad u permission cadeynaysa in aan nala caawiyo oo aan xogta nala siiyo maalin aan tagnay way muqnaayeen maalin kale hooyo jiraan adeer markaa sidaa darteed عبد الرساق محا عقبدا اه او اد لكولانتين انتي اد كوغودا جيرتين علمي بارستان اد كوسماينيسان حالدها امان دري هي هيئدها لا شيغاي اني كولوغ ليهين عقبدي هنا عبد الله وانو ملي واك صبحني وحكمي مثلا اديغو حق دونتي او اد ربت ان اد وريست ما كون ماشي انا كوغاتو واي كدي أنا جا سؤالها يهاب كم هو يجيني لي واحد أحيان سامين دي بشيل كل يجين لكن أي نقطة كود إن أنا أقوله كبس تقول أنت إيه هستان إيه وحيابها إيه سو شقيان إيه إن وقت جي أنت شقينا يين وحيابها سان كلا عن كلا دي بدرين هنا عقبالها من حكم إذا بوك أصاب كل هاي I have no chance today وصاب بنتي وصاب بحدا ولو بلمي حتى أو كم من هبل إيماو مالك ما كتبت كل سوري مالك كلا يقدك ما تيجوا ساسا جبتو عبد الرساق محاد أركتين أو إن كوخس بي إن أد أرنتان علم بارستا سميسان وما حي أجيدة كدن بيسا إي أد برنامج كان أقادتين واحد أسلمي إن أي أدها أمان إيجاد كلول لي يسي صوب بضان أيان دن مكا إي صوب بضان أيان واي أصوب بضان أيان أو ولينا أمن دريدي أجرتاح مركا وحن سوء أغاني إن أو بركة يو تريننج إني يجين بيجي نسيت هرب وش إنه بعيرة هتلا لكن عايز كله سوق ده جوا إذا ما كان لول يو أمان سوق جوا كان صوما لكن طبعا كنا بقولنا أي خبين إن أي هلا أي سهلنا سوق وات هيدا وضيال وحن كله أو مركز إسنا دنكي سلحري ري حسن آدم عبدي أو يسوي كم دا لأن يرادا كلوك تلا أما قوان سدي إن أي برنامج كس كسمايان حالة دها أمان دري إي هيئة دها كلوك تلا حالة دها أمان كا إي دالكا سوماليا وحانا ويتيي حسن أدوغن كسو لوو برنامج كمانتا يا سومالي كيبل سؤاشا أن كويتينا يو وحا أي تهي واما حي سببتا آد سيدا سو كلا إن عنوان كبرنامج كان هذا قادتان إن هذا صوب بندكتان. هم دور اللي توبي كان بيش عن دور تدح دور هذا كور توبي كان رد الله كان عن دور اللي يجلس شركة ثامنة كل يجي شركة ثامنة كل يجي برايف سيكوريتي كان تدح دور هذا كور عن دور اللي سواء هم دور إنه هاي مدام برايف سيكوريتي قا وده كده بصوب بدل ما يعني زي مرمون مركز سيح كتب بيش كسيح كتب أنت جوجين إن لم بده يبصوب بدل ما يعني ساس أيام نوقة سبتي إن أقول دولا نو برايف عباكا سيح نوع نوع كده
حسن هي أذهان أد علم بارستي نكسو قادتين محيهن وحيابها أد سليدهن برنامج كان لنعا أمان تريدا لوك بي كليهن أو مركاسي أدنكو أد أدورتين حاكمين فربنا أيها جرتو وحيباتوين كحاكمي ده فرأسام القريقة سيكون التيغة مركي ود مقالة أحصاران وعرقة باورة كوريكي سياريه هداما أدو قارين وطو لنعا مريسو ina oo hadii ta ina kamid ina u soo dhawaatay inay qori kula taagan oo ku dhahay oraa laga siko qori ku u soo furan marka ka ku dhigta ay ka soo fakanayso oo meesha dib i rafaad dadka kala kulma shacabka siyaas dadteed dhibaatooyin fara badan oo iska sii jirta laakiin kuwaas ugu badan madana oo private security markii magaalka amaray sidoo kale baarada dhinac socda ama basiska ama oo gaarida kale inay ku taagaan markay ugu soo dhawaadaan ama seeska ay lahaa seeska kale aan soo gashin inay qori kugu taagayaan marka dhibaatooyinku waa iska fara badan yihiin. Su-aasha marka xasan oo la isweydiin karo waxa ay tahay yaad saldhig ka dhiganaysaan oo aad cilmi baaristan ka soo ogaateen ma dowlad baad ka ogaateen ma shaqsiyaad madax bannaan baad ka ogaateen ma hay-ado kale ayaad ka hesheen yaad ka hesheen oo markaasi idinku kalifay in aad sii wadataan cilmi baaristan oo aad soo bandhigtaan aalaha weydiinta way isku jireen dadka aan weydiinay waxaa waaye dad oo private security-ga oo ku leh magaciisad oo si fiican u yaqaan oo kasoo shaqeeyay dadkaas waa weydiinaynay dadka wasaaradda amniga ka tirsan oo u tagnay xogta waa ka soo qaadnay marka waa weydiinaynay laakiin dadka aan weydiinayna inta badan waxay u badnaayeen dad ka tirsan magaciisa wasaaradda amniga dad ka tirsan aan weydiin waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow kuwaasi waxay ahaayeen cabdirasaaq maxamed xasan iyo xasan aadan cabdi oo labaduba arday ka baxday jaamacadda indian ocean oo markaasi soo bandhigayay meesha ay joogeen meel hoola ayay ahayd waraysigaana waxaan la yeeshay maalinnimadii shalay sida muuqata haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow markan waxaan u gudbayaa dhinaca iyo magaalada kismaayo sidaa la socotaan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan magaalada kismaayo maamulka goboleedka jubbaland waxaana maanta halkaasi gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland fartaag haddaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxyaabihii markaasi uu arkay waxaan noo soo diray wariyaheenna iidle aadan maxamed aad iyo aad baad u mahadsantaa xasan cadde magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose oo maalmihii ugu dambeeyey ahayd mid aad u nabdoon islamarkaana uu ahaa ammaankeed mid aad u wanaagsan ayaa waxaa maanta iyo shalay ka soconaya howlgallo ay sameynayeen ciidamada nabadsugidda iyo weliba kuwa booliska ee maamulka jubbaland waxaana howlgalladani lagu sheegay inay yihiin kuwa lagu xaqiijinaya amniga guud ee magaalada kismaayo waxaa sidoo kale lagu baarayay guryaha magaalada kismaayo waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa nabadsugidda ee maamulka oo waddooyinkaasi taagan islamarkaana baaraya baabuurta iyo weliba dadweynaha isticmaalaya waddooyinka waaweyn ee magaalada iyadoona howlgalkani lagu qabtay tiro dad aada u tiro badan oo ilaa iyo haatan aanan lahaynin tiradooda islamarkaana qaarkood xabsiyada magaalada la dhigay waxaana saraakiil ka tirsan nabadsugidda oo aan la xidhiiray xasan oo ay ii sheegeen in howlgalladaasi dadka lagu soo qabtay baaritaano ay ku socdaan ciddii dembi yeelatana ay sharciga horkeeni doonaan halka kuwa kale oo dembi la-aantana iyagu xorriyadooda dib ay u heli doonaan weli wax mas-uuliyiin ka tirsan ammaanka ee jubbaland oo howlgalladan ka soconaya magaalada kismaayo ka hadla ma lahan dhanka kale xasanoo waxaa maanta magaalada kismaayo dib ugu soo laabtay siyaahayaha xilka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka jubbaland cabdulaahi sheekh ismaaciil faratag oo muddo 3 bilood ah ugu maqnaa gobolka gada howlo shaqo oo ay ka mid tahay howlaha nabadeynta dib u heshiisiinta iyo weliba howlgallo halkaasi ka soconayo maanta ayuu dib ugu soo laabtay waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jubbaland sida guddoomiyaha degmada kismaayo ahna duqa magaalada guddoomiyaha gobolka jubbada dhexe iyo mas-uuliyiin kale iyo xildhibaano iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa garoonka diyaaradaha madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey soo dhaweynta kadibna waxa uu shir jaraa'id oo ku qabtay garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo uu ku faahfaahiyey howlihii shaqe ee gobolka gada iyo waxyaabaha uga soo qabsoomay maanta waxaa sharaf noo ah ama farxad noo ah 3 bilood ka bacdi inaan ku soo noqdo magaalo madaxdii kumeelgaarka ahayd ee jubbaland magaalada kismaayo 3 bilood
waxaan oo maqnaa shaqan oo maqnaa shaqooyin ka soo wada ogtihiin ama wada garanaysan oo ugu horeeyay balanqaadkii madaxweynaha Jubaland iyo madaxweyne ku xigeenka xilliga doorashadii laba sano laga soo wareegay balanqaadka aan balanqaadnay oo ahaa 2023 waxaan ka dhigi doonaa amniga midaas ayada ah oo geed baan ku maqnayn wada socotaan in lagu xoreeyo dalka Soomaaliya qayb ka mid ah gaar ahaan Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo dhamaantiis gacanta looga dhigay oo 23-kii bishii 7-aad aan ka qaadnay ama aan ka bixinay gacantii Al-Shabaab magaalada Baardheer ugu dambeysay saas leeg waxaan kala ku mashquulsanayn wax la yiraahdo dib u heshiisiin aan ka wadnay bulshada dhexdeeda isfahansiin iyo gaarsiin mabaadiida Jubaland iyo maamuladeeda kala gedisan waxa kale oo ku soo guuleysanay xoreynta kaliya ma ahane inaan u soo dhisnay gobolka Gedo dhamaantiis maamulka gumeelgaarka ahaa ee heer gobol iyo heer degmo oo maanta ay shaqaynayaan heer gobol gubernatorihii iyo guddigiisii kala gedisnaa guddoomiyeyaasha degmooyinka 6 degmo ee gobolka Gedo ama 7 degmo aan yiraahdo ay wada shaqaynayaan baa iyadana guul kale ah insha allahu tacaala maanta oo taariikhdu ay tahay 4 haddii Ilaahay dibna ugu soo celiyay waxaan duwanaa reer Jubaland markasta oo joogan u sheegaynaa inay gaareen guulihii ay higsanahayeen guulo ka mid ah. jabisay waxaan aad ugu mahadcelinaa wariyaheena Iidle Aadan Maxamed oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose isla markaana ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubaland. Daawadayaal, waxa inoo soo socda wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Nairobi nooga imaanayay oo guud ahaan soo koobaya qaaradda Afrika oo waxyaabihii markaasi ka dhacay oo uu markaa gacanta inoogu hayo wariyaheena Axmed Laqaaye ayaa inoo jooga halkaasi xafiiska oo inoo soo gudbin doona. Hase ahaatee, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo bal aan aadno dhinaca iyo waddanka Canada oo uu inoo joogo wariyaheena Maxamed Cabdullaahi Xasan. Maxamed Cabdullaahi Xasan, warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Toronto iyo guud ahaanba waddanka Canada ayuu inoo soo koobayaa. Maxamed. mahadsaned xasan sheekh axmed xasan cadde iyo weliba farsamayaqaanada iyo injineerada telefishinka caalamiga ee somali cable xaruntiisa dhexe ee magaalada london ee dalka ingiriiska. xasan oo sharci ka kooban 5 godob ayaa wuxuu ku soo kordhay shuruucda wadidda gaadiidka ee gobolkan ontario ee dalkan canada oo ay caasimad u tahay magaalo weynton toronto. sharcigana 5 qodoba ayaa wuxuu noqday mid hirgalay laga soo bilaabo 1-da bisha September ee sanadkan 2015. gobolka Ontario ee dalkan Canada ayaa waxaa ku nool Soomaali aad u tiro badan, waxaana booqasho ku yimaada sanad walba Soomaali iyadoo ka kala timaada daafaha dunida. haddaba barnaamijkan ayaa waxaan jecelahay in aan ugu soo gudbino gabi ahaanba 5 qodob ee ku soo kordhay qaabka loo wado gaadiidka ee gobolkan Ontario ee dalkan Canada oo isagu noqday mid hirgalay 1-da bishan aynu iminka ku jirno ee sanadka 2015. xasan oo qodobka ugu horeeya ayaa wuxuu yahay isticmaalka aaladaha kala duwan ee loo isticmaalo xilliyada baabuurta la wado sida taleefanka gacanta ama moobilka iyo weliba aaladda GPS-ka. sharcigan oo loogu magacdaray distracted driving ayaa wuxuu yahay mid mamnuucaya gebi ahaanba in uu darawalku isticmaalo xilliga uu baabuurka wado taleefannada gacanta ee loo yaqaana moobilka amaba jiheeyaha loo yaqaana GPS.
تاني وحاي درول كأوكين إيسا إن الجناحو إلا إيا أفر بقول إيا سقاشن دولار صدح دبعود أو كم دا دبعها ليسن كأوباور ككو وضانا وقوبت كوايو قدب كالباد إي إسنا لغا سو سارة شروع دا ودي دقاديد كأي قبل كن انتيريو إي دلك كندا إيا حسن وحا كم دا وديد جديد كا أو لجوه ذا حلي أي ضدكو كجد بيان جوابها الله أستيجي إن أي ودوين كجد بان بيرستوريان كروس أوفر أي لجوش شيء شرعي جن وحنا جبي أهم با جوجين ياه إن أو درول كو كدقة جوابته أو كتاجي هاي إلا أو قفك وضد جد بيا وجبي أهم با وضد كجد بو جيس إلا كجيس يدو أول أي دروولينتو صعود كوضة إسكسي ودين أيين حيليغ أي أركان إن أوقفك ودده قد بيا كدقاقي دروولكا ميشا كو آدن أي أخري أغسي صعون لها تانينا وحي كينيسا جناح فربادان أو أفر بقول إيا ساقاشن دولار إلا إيا سدح دبعود أو لغجرو دبعها شرعيغا او باوركا كووضوه اللو يقان ليسنكا وحاكم اذا قضبادا كالي اللو صوص اري او قضبكا سدحادا passing cyclist وادادكا ايغو باسكي لادا واداه اي لا استعمالي قاديدكا ودوينكا دادادو فربادان او ايغو محيليغا واتي باسكي لو ايا سيابكا لدوان او قرنا وعمي اما او قيريو ديبا مغالوين تن تورنتو ايه قبي اهم با قبل كان انتيريو sharciigan cusub ayaa wuxuu ogol yahay in uu darawal ku siiyo badbaado aad u ballaaran oo ay ka mid tahay xilliyada ay dadku gaadiidka ka deganayaan ee albaabka baabuurka la furo in aad loo ilaaliyo in ayna soo daba soconin dad iyagu baaskiilo wato oo raba in ay gudbaan oo ay dhici karto in ay hardiyaan ama ay ku dhacaan ba albaabka furan isla markaana sharciiga hayaa wuxuu siinayaa in taxaddar darawalku ka muujiyo gabi ahaanba baaskiilada la isticmaalayso wadada qofkii ku xad gudba sharciigana wuxuu la mutaysanayaa ganaax lacageed oo $365 ah iyo isaga oo waaya 3 dhibcood oo laga goynayo laysanka oo baabuurka ku wado waxa kamid ah qodobada shanta ah ee soo baxay qodobka afraad oo ah the move of the law oo macnaheedu yahay gaadiidka gurmadka degdega ah xilliyada ay ku sugan yihiin wadooyinka waaweyn ee gobolka Ontario in darawaliintu ay ka leexdaan laynka ay ku soconayaan iyagoo u leexanaya laynka xiga si ay u badbaadiyaan shaqaalaha gurmadka degdega ah ama ciidamada booliska oo markaas la xajoonayay gaadiid ay joojiyeen waa marka uu nalka emergency-ga loo yaqaan uu u daaran yahay gaadiidka gurmadka iyo waliba ciidamada traffic-ka intaba qodobka ugu dambeeya xasan waa qodobka shanaad ayaa isna wuxuu yahay mid ku saabsan isticmaalka alcoholada iyo waliba maanduuriyasha oo loo yaqaan alcohol and drugs macnaheedu uu yahay haddii qofka laga uriyo alcohol amaba loo dareemo inuu isticmaalay maanduuriyo wuxuu waayayaa in la siiyo 3 maalmood ilaa 9 maalmood oo xayiraad lagu soo rogo laysanka uu baabuurka ku wado waana isla markaana qofkaas uu la kulmayaa in baabuurkiisa halkaas laga jiido oo jiiditaankaas ay ciidamada taraafikadu baabuurka jiidayaan ay keento lacag aad u fara badan oo dheeraada oo dushiisa ahaata markaad xasanow isku soo duubtana shuruucdan shanta ah ee soo baxay ayaa cidda ku xad gudubta waxay la kulmi karaan oo kale in baabuurku caymiska uu ku jiro uu noqdo mid aad u kaca oo marka dambe sababa in ay caymisyadu ku diidaan balse aadan markaana wadan karin gabi ahaanba baabuur aan caymis ku jirin haddaba dadka soomaalida ku dhaqan gobolka Ontario iyo weliba nawaaxigiisa
iyo waliba kuwa iyagu ku sugan dalkan ee booqashada ku jooga iyo kuwa ay niyada kaga jirto in ay gobolkan soo booqdaan ayaa gudahaanba waxaanu uga digaynaa in shantaas sharci ay ka hirgaleen gobolkan Ontario ay caasimadda u tahay magaalada Toronto laga soo bilaabo bishan kowdeedii sanadkan 2015 iyadoo qodobaduna ay yihiin kuwa si weyn ay u hawl gelinayaan ciidamada taraafikada ee dalkani oo aad durba arkaysid iyagoo baabuur badan lagu ganaaxayo amaba lagu joojinayo wadooyinka waaweyn ee magaalada weyn tan Toronto. Qodobka kalena xasano waxaa guud ahaanba mandaqada waqooyiga Ameerika ku sii badanaya. Haddii aad maqli jirtay arooskayga waxaa lagu qabtay hool aad u ballaaran waxaana ku bacday lacag fara badan waa laga tagay xasano waxaas waxaa soconaya iminka oo casri noqday in la isku arooso amaba la isku mehersado biyaha hoostooda. Waxaa keliya uu samayn karaa ayaan filayaa iyagu dadka sida lulumaha u dabaasha oo weliba ninka meherinaya ama wadaadka meherinaya iyo gabadhana laga rabo inay iyaguna yihiin kuwa aad ugu wanaagsan dabaasha. Goobaha ku caanbaxay ee meherada noocan oo kale ay ka dhacaan ayaa waxaa ka mid ah gobolka Florida ee dalka Mareykanka iyo weliba guud ahaanba dalka Brazil oo aad arkaysid in dad fara badani ay u sii haajirayaan si ay ugu mehersadaan gabadha ay dooratay ama wiilka ay gabadhu dooratay biyo hoostooda iyagoo sida lulumaha u dabaalanaya. Marka waxaan filayaa xasanow in ay Soomaalidu ka calaacali jirtay inta badan guud ahaanba kharashka faraha badan ee aroosyada ku baxa balse arrintan ayaa waxaad moodaa in ay furtay albaab kale oo aad moodid in uu yarayn doono guurka gabi ahaanba. Xasan, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi ayuu kaasi ahaa. Runtii waxaad baraysaa dadka Soomaalida ah nidaam cusub qaarka aan dabaasha aqoonina in ay dabaal bartaan hadda si ay biyaha hoostooda isugu meersadaan. Laakiin sheekhu sidau u baran doono iyada laftirkeeda waxaa la rabaa tababarad badan in lagu siiyo. Waad mahadsan tahay Maxamed. Taa wadayaal, qodobkan ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya qoraal ka soo baxay oo markii lala yaabay muran badan oo yimid madaxweynihii oo mooshin laga keenay dhibaato badan ay taagan tahay iyo weliba mooshin kale haddana la keenay madaxweynihii musuqmaasuq adag lagu eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo maaragtaayar rag ka tirsan guddoonku waxay soo saareen qoraal aada u dheer. Qoraalkan qodobo badan ayaa ku jira oo markaasi ay soo bandhigayaan. Walow aanan idin soo wada gudbi karin qoraalka oo dhan, haddana qaybaha yar ugu muhiimsan ayaan jecelnahay hadhow barnaamijka dabayaaqadiisa inaan kaga taabano. Hase ahaatee, dhinaca magaalada Nairobi, Axmed Laqaaye wariyaheenna oo jooga magaalada Nairobi studiyaha telefishinka Somali Cable ayaa waxau noo soo bandhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee qaaradda Afrika. Axmed. Mahadsanida Xasan Cadde. Haddii aan dulmarkooban ku sameeyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkan ee Kenya iyo wadamo ka mid ah qaaradtan Afrika, Xasan Cadde, taliye ku-xigeenkii ciidamada booliska dalkan ee Kenya Marwa Grace Kaindi ayaa ku adkaysatay inaysan marnababa aqbali doonin amarkii lagu siiyey inay ku wareejiso xilkeeda iyadoo aanan wax warqado ka soo baxday madaxda dowladda dalkan ee Kenya aysan helin. Marwa Kaindi oo loo magacaabay inay ambaasador noqoto ayaa xafiiskeeda ku sugnayd tan iyo maalinimadii salaasadeed aynu ka soo gudubnay markaasoo uu madaxweynaha dalkan Kenya mudane Uhuru Muigai Kenyatta isbeddel ku sameeyey taliska ciidamada Kenya isagoo xilka taliye ku-xigeenka ciidamada booliska u magacaabay madaxii hore ee ciidamada GSU-da ee loo yaqaano Koofi Gaduuda. Taliyaha guud ee ciidamada booliska dalkan Kenya mudane Joseph ayaa xalay booqday xafiiska haweeneydan waxaana wada hadal uu la yeeshay kadib ay u sharaxday inay cabsi ka qabto inay xilka wareejiso iyadoo aan wax warqada oo rasmi aanan helin.
taliyaha oo uu weheliyay sarkaalka cusub ee jagadan loo soo magacaabay ayaa goor dambe ka tagay haweeneydan xafiiskeeda kadib markii ay isku afgarteen in loo keeno warqad ka soo baxday guddiga adeega qaranka ee booliska xasan cade warar soo baxaya ayaa sheegaya in haweeneydan ay gabi ahaanba ka soo horjeedo xilka cusub ee loo magacaabay iyadoo doonaysa inay ogaato sababta loogu qasbayo inay taliska faarijiso xilli uu weli dhiman yahay waqtigii loo idmaday oo ahaa 5 sano sidoo kale xasan cade maxkamadda sare ee dalkani kenya ayaa si ku meel gaar ah agaasimaha waaxda dacwad oogidda ee maxkamaddaasi mudane tobiko uga mamnuucday inuu dacwad ku soo oogo guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe ee dalkani kenya gudoomiyihii hore ee bangiga dhexe ayaa loo haystay eedeymo la xiriira fadeexada loogu magacdaray Tatu City garsooraha maxkamadda sare ee magaalada Nairobi mudane Nigugu ayaa amarkaasi bixiyay kadib markii Master Nyanga uu tagay maxkamadda isagoo ka soo horjeestay inay maxkamadda is hortaagto dacwada lagu soo oogay dhageysiga kiiskan ayay maxkamaddu u aqoonsatay mid degdeg ah waxaana hadda isku si ku meel gaar ah Master Tobiko looga mamnuucay inuu maxkamadda u soo gudbiyo kiiska ka dhanka ee sarkaalkaasi xasan cade gudoomiyihii hore ee bangiga dhexe ee dalkani kenya ayaa isagu adeegsanaya qareenkiisa waxa uu sheegay in aysan cadaalad ahayn soo jeedinta kooxda dambi baarayaasha ee ah in la maxkamadeeyo islamarkaana xuquuqdiisa laga soo horjeesto laanta dambi baarista ee CID-da ee dalkani kenya ayaa in muddo ah baareysa eedeymaha loo soo jeediyay sarkaalkan hore madaxa uga ahaa bangiga dhexe ee dalkani kenya dhanka kale xasan cade xeer ilaaliyaha guud ee dalkani kenya mudane mungai ayaa cambaareyn kulan u jeediyey go-aankii ay dhowaan garsoorayaasha maxkamadda ICC-da ay ku ogolaadeen in dacwad oogayaasha isticmaalaan macluumaadkii markhaatiyaashii hore mudane mungai ayaa xukunkani ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan loo baahnayn waxaana sidoo kale arrinkani si weyn uga soo horjeestay siyaasiyiinta dowladda iyo xulafada madaxweyne ku-xigeenka dalkani kenya William Ruto dhanka kale xeer ilaaliyaha guud ee dalka kenya ayaa ka dhawaajiyay in dowladda kenya ay mudnaanta xoog la siin doonto siday meesha looga saari lahaa kiiska ka dhanka ah William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalkani kenya isagoo ka jawaabaya eedeymo uu horey uga helay dhinaca hogaamiyaasha gobolka Rift Valley ayuu Master Mungai gaashaanka ku dhuftay in dadaalada lagu bixinayo kiiska uu Ruto uu ka hooseeyo kii horey loogu bixiyey amaba Kenya ugu bixisay kiiskii ka dhanka ah madaxweyne mudane Kenyatta xildhibaanada laga soo doorto gobolka Rift Valley ee uu madaxweynaha ka soo jeedo ayaa indhaweydba ku andadoocoonaya in dowladda Kenya ay ka seexatay kiisaska shakhsiyaadka Kenyaanka ee ka yaala maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC-da wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Kenyatta laga baryeelay dabayaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay ugu dambeyna xasan cade haddii aynu milicsanno dhanka iyo waddanka Nigeria waxaa la soo sheegayaa in madaxweynaha waddankaasi Maxamed Buhari uu soo bandhigay hantidiisa xilligan uu haysto taasoo la sheegay inay qayb ka tahay la dagaalanka ay ugu jiraan musuqmaasuqa mudane Buhari ayaa xusay inuu leeyahay 5 guri 200 oo cariish xoolo nool iyo 150,000 oo lacagta Mareykanka oo u taala bangiga isagoo xusay in qorshahan uu qayb ka yahay qorshayaasha ay kula dagaalamayaan musuqmaasuqa ka jira dalkiisa sidoo kale madaxweynaha Nigeria oo 72 jir ah ayaa horey dalkaasi afgambi ciidan ugu qabsaday isagoona sanadkan 2015 si xor ah loogu doortay mar kale inuu noqdo madaxweynaha waddanka Nigeria xilligaas oo uu ballanqaaday inuu xoogga saari doono sidii uu ula dagaalami lahaa musuqmaasuqa ragaadiye waddankiisa xilli sanadihii la soo dhaafay la sheegay in 150 milyan la lunsaday guud ahaan inta aynu ku soo afmeereynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalkani Kenya iyo waliba waddanka Nigeria isla qaaradana Afrika haatana idinku celiyo saaxiibkay xasan cade iyo xarunta koowaad ee Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska waayahay saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow aad buu u mahayay Axmed Laqaye oo wararkii ugu dambeeyay qaarada Afrika inoo soo koobayay waxaan hadaba magaalada Beledweyne aanu wareysi kula yelanay Maxamed Maxamuud Goodar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee jooga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaana uu ka mid yahay xildhibaano dhowra oo ku sii qulqulaya maalmihii la soo dhaafay gobolka Hiiraan si markaas ay qayb uga qaataan howlaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya xildhibaan Goodar ayaan la xiriiray isagoo jooga magaalada Beledweyne waxaana su-aasha koowaad aan weydiiyey ay tahay ujeedada ay u joogaan magaalada Beledweyne waxaana markaasi xildhibaanka oo jooga magaalada Beledweyne uu markaasi jawaab ka dhigayaa
arrimo kala duwan waxa kamid ah qodobka kale ee markaas uu ka hadli doono arinta in mooshinka oo haatan madax gudoomiyaha baarlamaanku ay markaas qodobka kala duwan ka soo saareen ayaa asagana kamid ah hadaba xildhibaan goodar oo jooga magaalada Baladweyne ayaa markii hore ka hadlaya bal ujeedada ay u joogan magaalada Baladweyne sanad xasan cade markuu goorayso waad kaga mahadcelinayaa wareysigaan aad ilaalinaysaan anaga gobolkana waxa uu nimid waxa uu markuu goorayso deegaanada nagala soo doortay aanu masalayna codkooda ku xidhan aan ku hadlaynay kuna fadhinay kursigooda baarlamaanka federaalka oo ugu fadhinay gobolku waxa ka jiro arrimo oo xoreyna deegaanada aan ka soo jeedno dhan ayaa cadowga qaarna laga qaaday qaarna dhamaan yihiin inta badan marka inaan ku dhiirigelinno u hambalyeyno xaalad ay ku soo yihiin deegaanadaas aanu soo eegno isla markaana aan ku boorinay inay hore u sii socdaan oo deegaanada inta dhiman ay isaga qaadaan dadkana wacyigelin aanu sameyno baasha caalamkana ujeedanay iyo xukuumadda iyo baarlamaankaba wixii halkaas ka jira aan ka sheegnay waxaa kaloo halkan u nimid dhowaan waxaa la saxeexay heshiiskii isku darka labada gobol hiiraan iyo shabeelada dhexe labada gobolba annagu dadka aan wakiil ka nahay way degaan si siman bay u degaan marka iyagana inaan wareysano intaynan gogol gelin intaynan arkin cid kale wax ay aaminsan yihiin wax ay ka qabaan iyo sida ay wax u rabaan kadibna aan kula noqono magaalada Muqdisho iyo dowladdii xildhibaan goodar waxaad kaloo ka warantaa waxaan la soconaa in mooshino kala duwan ay ka socdaan magaalada Muqdisho oo midna madaxweynaha laga keenay midna ay xildhibaanadu midka ka soo horjeeda oo lagu laalayo mooshinkaasi ay keeneen marka ka waran arrintaasi adoo ku bilaabaya mooshinka madaxweynaha laga keenay horta xukuumadda iyo dowladdaba madaxweynahaba baarlamaanka xor u leeyahay mooshin anaga waxa weeye tala soo jeedin weyn ra'yiga baarlamaanka ama waxa uu ku dhisan yahay xawee ama dastuurku uu qorayo inuu soo jeedin karaan wax allaale waxay u arkaan khalad ama waxay u arkaan sax intaba inay soo jeedin karaan marka wax dastuur ah waa waxay xaq u leeyihiin labada dhinac ama qof kasta oo xildhibaanaya uu xaq u leeyahay in ra'yigiisa uu soo jeediyo laakiinse ra'yigaasi marka ay ku saabsan tahay madaxweyne waxaa loo baahan yahay wixii lagu eedeeyey in lagu soo caddeeyo oo la yiraahdo waxaasi ku caddahay waxaasna waa inay caddaysaa maxkamad oo ay noqotaa halka kale gruubka kale waxaa laga hadlaya waxa ay tahay war marxalada aan ku jirno waqtiga aan ku jirno munaasib kuma ahan in waxaana la keeno sababtoo ah maxkamaddii qaadi lahayd barnaamijkaas waa maxkamadda dastuuriga maxkamadda dastuurkana ma dhisano maadaama maxkamadda dastuurka aysan dhisan sharciyadaha kale ee la kaashan karo iyo cidda loo geynayo waa hadda kadib iyo qiil u raadin iyo fiirinteeda wey marka sharci ahaan xildhibaanku xaq buu u leeyahay waana xuquuqdiisa in uu mooshin keeno wax kasta uu ka keenana baarlamaanka ayaa laga rabaa aakhirka in uu codeeyo adig ama waxaan rab ama diidanow laakiin marka codkaaga lagaa hela oo lagaa cod badiyo codka halka uu u dhaco oo u bato ayaa inta kalena isku raacaysa kaasaana sharci noqonaya daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow wareysigaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ee ku sugan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maxamed maxamuud goodar oo aan la xiriiray isagoo jooga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow gabagabadii barnaamijka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa waddanka talyaaniga waa madaxweyne Sergio Mattarella oo markaasi maanta ay kulan ku qaateen xarunta madaxtooyada ee waddanka Talyaaniga madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uga waramay Sergio Mattarella in habka Soomaaliya haatan ay horumarka u sameynayso xiriirka siyaasadeed iyo iskaashi dhaqaale ee ka dhexeeya labada dowladood habka ay doonayso Soomaaliya u soo kabanayso isla markaana ay uga samatabaxayso arrimo kala duwan iyo higsiga 2016 oo markaasi la isu diyaarinayo in Soomaaliya ay maaragtay gaarto nabad caam ah madaxweynaha Soomaaliya
iyo madaxweynaha talyaaniga ayaa waxay qaateen kulan waqti dheer qaatay oo markaas qodobo kala duwan ay ku soo bandhigeen daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas aan ku dhaafno warbixintii oo ku saabsaneed wadaxaajoodkii ay talyaaniga ku qaateen madaxweynaha talyaaniga iyo madaxweynaha waddanka soomaaliya daawadayaal qodobkii ahaa in guddoonka baarlamaanka gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya oo soo saaray warbixin aada bay u dheer tahay qodobo kala duwan ayaa soo baxay barnaamijyadeena dambe ayaan jecel lahaa daawadayaal inaan idinku soo gudbino annagoo idinka raali gelinayna inaanu maaragtay halkan iyadoo dhammaystiran aan idinkaga akhrino daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan wariyaasha farsamayaqaanada qaybaha kala duwan ee barnaamijka maanta iyo somali cable mar walba ka qayb qaata waxaana aada ugu mahadcelinayaa xubnaha maanta igala qayb qaatay oo ay ka mid ahaayeen wariyaheenna kaamaramaankeenna iyo farsamayaqaanka telefishinka somali cable ee magaalada minneapolis siyaad saciid saalax oo isagu inta badan gacan weyn ka geysta sidii mas-uuliyiinta kala duwan oo markaasi aanu xiriir ula samayn lahayn oo aanu toos ula xiriiri lahayn iyagoo jooga magaalada minneapolis waxaynu in soo bandhignay maxkamaddii la saaray 7 dhalinyaro ah oo lagu eedeynayay inay doonayeen inay ku biiraan waddanka syria gaar ahaana ISIS oo iyagu ah islamic state oo ka dagaalama qaybo kamid a bariga dhexe gaar ahaan wadamada suuriya iyo ciraaq waxaad maqasheen wareysigaanu la yeelanay xasan jaamici oo isagu ah mid kamida qareenada u doodaya nimanka dhalinyarada ah iyo weliba saciid warfaa waxaan kaloo wareysanay cabdi warsame oo ah madaxa degmada dhexaad ee magaalada minneapolis oo ah muwaadinka ugu horreeyay oo halkaasi laga doorto oo soomaali u dhashay waxaa marka idin soo gudbina dhinaca magaalada kismaayo oo iidle aan u mahad celinayo iyo magaalada muqdisho oo aan u mahad celinayo tiimka kala duwan ee markaasi inoo soo bandhigayay barnaamijkan daawadayaal sidoo kale farsamayaqaanada telefishinka somali cable ee magaalada nairobi wariyayaasha ayaan u mahad celinayaa iyo weliba bashiir bocor iyo maxamed yare ayaan u mahad celinayaa cabdisamed kawaan marna daawadayaal waa anigoo ah soo saaraha barnaamijka maanta iyo somali cable oo habeen walba iyo maalin walbaba idiin soo gudbin doona dhacdooyinkii ugu dambeeyey telefishinka somali cable ha moogaanina anna waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo 30 sano aanu ahayn mataqaanay dad dowladlaana hadda dadka ayaa wararka soo tabiya madaxweynaha soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan